waxaad dhigihii ku dhacay isheeda oo laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wasallam ah walaalahay gubin muslim ma tihid miya ayaan dhigihii ku dhacay ani adigu xagee degan tahay horta anigu waxaan deganahay guriga marxumada ay ku dhimatay guri ku dhigan ayaan deganahay guriga ku dhigan ma guri caadi ah mise waa guri kale nooc kale ah guri hotel ah oo yar waay hotel yar waay okay hotelka iyo guriga luqma u dhaxay la mari karo mise waa isku dhigan yihiin luuq yar u dhaxay oo qofka taariikh ku maray qofka ciriri ku maray qiyaastii meeqa mitir waay adii waxaan ku qiyaasaa guriga gabadh lagu gubay iyo qolka ani aan deganahay waxaan ku qiyaasaa adii 7 mitir ama la qiyaasaa okay 7 mitir gaar baa mari kara ogtahay okay qolka aad degan tahay ee hoteelkaas ka mid ah ee guriga marxumada ay ku dhimatay oo lagu dilay aad tiri waa ku dhegan yahay qolkaasi ma wuxuu xigaa xagga guriga marxumada mise dhinaca kale guriga marxumadu xigaa okay sidee u xigaa maxkamadda u sharax wuxuu xigaa guriga marxumada dhinaca ilmaha qolka tv-ga ku daawadaan habeen walba daaqad markay ii furantahay ani ilmaha tv-gooda aan maqlay habeen walba waxaa maqlaysaa tv-ga caruurta ay dhegaysanayay daawanayeen ee guriga marxumada lagu dilay habeenkaas xagee joogtay dhacdadu markay dhacayso meeshaad joogtay maxkamadda u sheeg waxaan joogay sariirteedaan joogay magama garanay hataa okay maxaa maqashay waxaan maqlay qaylihii buuq maxaa ku xigay qaylihii buuq isheeda oo laa ilaaha illallah muhammad rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam walaalahay gubi muslim ma tihid miya sayid aliyow aa maqlay hal mar ugu celiy maxkamadda iyadoo tartiib ah waxaa dhigihii ku dhacay isheeda oo laa ilaaha illallah muhammad rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam ah walaalahay gubin muslim ma tihid miya ayaan dhigihii ku dhacay ani intaa markaa maqashay maxaa kugu xigay maxkamadda u sheeg waxay igu xigay tubal furay oo shuruu ku hays xog loo furay okay tuubada markii la furay maxaa ku xigay maxkamadda u sharax waxaa ku xigay ganjeelka weyn oo lasii xiraay ganjeelka weyn ma maqli jirtay waagii hore marka la xiraayo hubtis waa maqlaa ha awalkii hore ma maqli jirtay marka la xiraayo awal aan maqli jiray ha okay su-aasheeda marka waxay leedahay waxaad maqashay sayid cali uu hay gubin laa ilaaha illallah muxamed rasuulullah meesha muslima jooga miyaa kadib waa ka baxay kadib waxaa kugu xigay biyo la furay naam kadib waxaa maqashay sanqarta albaabka imise daqiiqa u dhexaysa intaa qiyaastay intaas adii 3 daqiiqa ma lahayd 3 daqiiqa ma lahayd waa qiyaastaada qiyaastiidi okay maxaa kugu xigay marka adigu maxaa talaabo qaaday waxaa talaabo qaaday ani wiil oo adeer ah u ahay qolkii ila jeefay inaan asoo hurday aan kicii aw ahaan dhay guriga gubinaa korontada naga dami adiga maxaa u qaadatay markii horeta gurigan inuu macnaha qof lagu gubay u qaatay okay qayladaa maqlaysay cabaadkii baa maqlaysay kadib qiiq baa maqashay ishiirkii asoo galay dharka gubinaaya maxaa kugu xigay adiga marka maqolkaaga iska sii joogtay mise talaabo kala qaaday qolkiiga sii joogay ilaa iyo aan ka maqlay ganjeel qubtis markaa maqlaana inuu guriga gubinaayo dadkii guriga deganaa ka baxeen korontada naga dami walaal okay haddaad ka baxday habeenka guriga haddaad ka baxday saxgaade guri waa kasoo baxnay ganjeelka soo furanay gabadha oo lasoo badbaadiyey ganjeelka laga soo saaraay intaas aragtay maxamed intaas cadaynaya internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.